su'aasha 215 weydiiyaha waxa uu leeyahay sheekh inaan garoon kubadda lagu ciyaaro kiriisto oo lacag ka dhiibo si aan dhidid isaga keeno anigoo iska ilaalinaya waxyaabaha xaaraanta ah lacagtaas ma dhiibi karaa tu kalena ku dar adigii inaad ku ciyaarto oo lacag iska bixiso mid inuu garoonkaba hagaajistaba dhulkaagii baad garoon banooni ka dhigtay dadkaadna ka kiraysanaysaa banooniga ciyaaray ama ku orday ma banaanta marna waa kii intifaacsanayay marna waa kii kiraysanayay marna waa kii ka kiraysanayay ma u banaantahay waa jawaabtu wax weeye ciyaarta banoonigu marna waa xaaraan marna waa mubaax iska banaan goormay xaaraan tahay markii cawro la banaynayo oo la isqaawinayo ilaa ragga cawradoodu waa bawda inta laga gaadho lowga inta laga gaadho ilaa xudunta inta u dhaxaysa haddii marka soo waar saraawiil qaqaaban lagu ciyaaro cawrada la baneeyo waa xaaraan waajibaadkii diinta haddii la dayaco salaadii baaba kugu dhaafay dalabkii cilmiga sharciga waajibka kugu dhaafay iyadana waa xaraan masalan waxba lagu kala qaadanaya banooniga la ciyaarayo kooxahan ciyaaraya lacag ama xoolay ku kala qaadanayaan tartankaas waa xaraan naska xadiidka nabiga ku tusay salawaatu rabbi wasalaamu calayh la sabaqa illa fi naslin aw khufin aw xaafir xaaladka banooniga ciyaarkiisu waa xaraantaya inaad lacag ku bixiso meesha lagu ciyaarayo iyo inaad adigu lacag ka qaadatood meesha ka kiraysato labaduba waa xaaraan lianna waxa aad ciwadka ku qaadanayso waa camal muxarama soo ma wixii kaa soo galay iyo kan bixiyey wuxuu ku bixiyey labaduba xaaraan bay noqoneen xaaladna banoonigu waa mubaaxa waa iska banaaye waa markii maxaadiirta sharciga ah ay meesha ka baxdo ciyaalaha shariicadu diiday waa dad asturan waajib ma dayacayaan lacag kuma kala qaadanayaan way ku jimicsanayaan markaasoo kale hadday tahay meesha aad ku ciyaarayso inaad kiraysato way kuu banaanta ood lacag ka bixiso kii meesha lahaa ee diyaarsaday inuu isaguna kiraysto oo lacag ku qaato way u banaanta sababtu maxay tahay lianna waxa lagu sameynayo baa shareecada ku banaan oo mubaaxa waxyaalaha mubaaxa ee shareecada ku banaanna dhulkaaga iyo gurigaaga iyo waad u kirayn kartaa lacagna waad kaga qaadan kartaa kan u baahanna wuu kiraysan karaa lacagna waa ku bixin karaa sidaasaa marka loo kala qaadiyo xaaladda banoonigu xaaraanta yahayna waa xukum xaaladda uu iska bannaan yahayna waa xukum kale weyn wallahu aclam.